markasta oo aan akoon ku samaysano baraha bulshada waxaanu bixinaynaa xog annaga nagu saabsan. xogtaas oo isugu jirta magacayaga, taariikhda aan dhalanay, waxyaabaha aanu jecelnahay, meesha aan joogno. xogtaas waxaa shirkadaha iskale baraha bulshada ay u iibiyaan ama ay ka iibiyaan shirkadaha ganacsiga ee wax ku iibsada baraha bulshada. shirkadahaas ayaana markaa waxa ay noo soo bandhigaan badeecooyin kuwaas oo lagu dhisay locationka aan joogno, shakhsiyadeena, taariikhda aan dhalanay iyo waxyaabaha aan xiisayno. sidoo kale waxaa dhacda in xogaha aanu baraha bulshada ku faafino in ay noqdaan khataro ama albaabana laga soo galo, kuwaas oo tuugada iyo burcada iyo jirridu ay ku ogaan karaan meelaha aan joogno, waxyaabaha aan danayno. waxaana dhici karta qaarkeen inay baraha bulshada ku soo sheer gareeyaan hantida ay leeyihiin ama noloshooda wax ku saabsan, taasoo sahlaysa in qofku uu noqdo target ama qof la soo bartilmaameedsado. qofka baraha bulshada wax ku soo sheer gareeya dhanka kale waxaa dhacda in uu ku wadaago ama sheekaysi ay ku dhex maraan familigiisa ama asxaabtiisa, kuwaas oo ay ka sheekaystaan xogo khaas ah. xogahaasna ma aha xogo sir ah, laakiin waxa ay khatar ugu jiraan cid kasta oo baraha bulshada gacanta ku haysa, sida shirkadaha. ama haddii ay dhacdo in qofka la jabsado bartiisa bulshada, waxaa la ogaanayaa dhammaan xogihii halkaa ugu kaydsanaa, ama ha ahaadeen xogo dhaqaale ama xogo aanan mudnayn in public ay ogaadaan. sidoo kale waxyaabaha dhalinyarada badankood ku dhacda waxaa ka mid ah in ay halkaas ku sheer gareeyaan muuqaalo, sawiro aanan munaasib ahayn, kuwaas oo ahaanaya kuwa weligood dhex yaalla baraha bulshada. tusaale waxaa kugu filan haddii sawir kama ah aad baraha bulshada mid ka mid aad ku faafisid, waxaa dhacaysa in dad badan oo asxaabtaada ah oo baraha bulshada ku jira ay screenshot ka qaataan. ma garanaysa sababta ay qaadanayaan. kulli waa xog adiga kugu saabsan oo baylaha u taala in cid walba ay sida ay rabto uga faa'iideysato. waxyaabaha kale oo dhacda waxaa ka mid ah dadka qaybtood in ay dad haasaawo iyo wada sheekaysi dhex maraan, kuwaas oo dhacda in muuqaalo ama codad laga duubo, kuwaas oo hadhowtii wax la yiraahdo blackmailing ama madax furasho looga qaado. haddii kale loogu hanjabo in lagu faafinayo baraha bulshadana waxaad aragteen dad badan oo ajnabi iyo Soomaali ah oo arrinta iyada ah si weyn cabasho iyo walaac uga muujiyay. buugga la yiraahdo 10 arguments of quitting social media now ayaa ciwaan ka mid ciwaanadiisa waxaa ka mid ah inuu yiri qoraagu baraha bulshadu waa xabsi aad wadatid, taleefanka aad gacanta ku haysid waa xabsi kula socda, waayo qofku halkaas ayuu ku xabisan yahay. waxaana dhacda qofka baraha bulshada aad u isticmaala in uu ku lumo ama ay liqdo waxyaabaha nafsiga uu ka helayo baraha bulshada. waxaa jira dheecaan la yiraahdo dopamine, kaas oo maskaxdu ay soo deyso xilliyada farxadda, sida qofku marka uu wuxuu jecel yahay helo, cunno macaan uu helo, xaaskiisa ama lamaanihiisa uu waqti la qaato ama la raaxaysto. dareemada noocaas oo kale ah oo maskaxda qofka bini'aadamka soo gala ayaa baraha bulshada qofku ka helaa marka uu arko falcelinno badan oo laga sameeyay wax uu soo galiyay ama daawasho badan, sida likes badan oo helay ama views badan oo helay ama shares badan oo helay ama comments badan oo helay. taas waxay ku abuuraysaa qofkii in uu noqdo qof ku maamay oo ku tagay oo ku talax tagay isticmaalka baraha bulshada. taas iyada ah waxaa ka dhalasha cawaaqib runtii nafsiyan aad iyo aad u xanuun badan. waxaa ka mid ah qofku marka uu baraha bulshada aad ugu mamo oo uu la tagto in uu noqdo qof taleefankaas u go'a oo nolosha banaanka ah ka go'a. qof wuxuu noqdaa maxbuus ah oo halkaa u heshada noloshii iyo ehelkii iyo inuu baxo inuu socdo runtii ama meel maro ama waqti kala qaato ay ku adkaato. waxaa ka mid ah qofkii in uu noqdo qof qalafsan oo aan raalli noqon karin oo dabeecad adag, waayo waxa uu bartay nolol
baraha bulshada taal oo la wada qancinayo, like la wada siinayo, comment laga wada bixinayo. Marka noloshii banaanka taalay ee kaftanka lahayd, ee dagaalka lahayd, ee isqabsiga lahayd, awood uma yeelanayo inuu la jaan qaado. waxyaabaha kale ee baraha bulshada laga qaado waxaa kamid ah wax la yiraahdo FOMO ama fear of missing out. qofku inuu ka dhaco inuu casriga la jaan qaadin. dadka baraha bulshada ku jira markii aad tiraahdo warniga baraha bulshada maxaa yaala, wuxuu ku leeyahay waa laga tagayaa dadkaad ka haraysa waa in casriga la jaan qaadaa. marka waxyaabaha ay leedahay waxaa kamid ah qofkii inuu ka baqo in haddii uu baraha bulshada ka maqnaado wax weyn ay ka tagayaan. taasna waa beenaha iyo madadaalooyinka qofku isku qanciyo si uu halka ugu sii jiro. waxyaabaha kale ee qofka ku dhaca waxaa kamid ah in hurdadiisu ay walaac gasho ama nidaamkiisa hurdada. waayo baraha bulshada waxaa dhacda qofkii inuu xilliga u seexan lahaa uu halka ku jiro, uu hurdadiisii iyo nasashadiisii uu ku ilaawo inuu wax ka falcelinayo oo kaftan iyo sheeko iyo hawl halka ka socota uu ku mashquul. waxyaabaha kale oo qofka ku dhaca waxaa kamid ah in uu qofku nafsiyan iyo jirkiisa ilaawo, uusan jimicsan. waayo xilligii uu jimicsiga iyo sportska aadi lahaa ama gymka aadi lahaa ama socon lahaa waxa uu ku jiraa taleefan, waxa uu saaran yahay mowjad, waxa uu la haystaa doodo iyo barnaamijyo hadba markaas la hadalhayo. waxyaabaha kale ee qofka ku kalifa in uu baraha bulshada ka qaado oo balwada xabsiga ka dhigta waxaa kamid ah qofku in uu shaqadiisa iyo noloshiisa kale ay saamayso. waayo bulsho dhan buu la socdaa halkan madadaalo iyo sheeko ku jirta. marka lama jaan qaadi karo haddii uu shaqeeyo ama waxbarasho ku jiro, wax soo saarkiisii ama heerkiisa waxbarasho waxaa dhacda inay hoos dhac ku yimaado. ta ugu dambeysana waxaa weeye qofka in uu haddii uu lamaano leeyahay ama reer leeyahay, waalidkiisa ama xaaskiisa ama caruurtiisa, in uu waqti u waayo sababtoo ah dad kale ayaa waqtigiisa qaatay. waxa uu noqonayaa qof dadkaas la xiriira. dadka balwada lagu yaqaan waxaa kamid ah nolol isaama qaataan dadka ay la nool yihiin. dadku marka ay jiifaanna way soo jeedaan, markay dadku soo jeedaanna way jiifaan. way maqan yihiin, way mashquulsan yihiin, umana foojigna, umana dhiifoona waxa agtooda ka dhacaya.